السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي ملك استشكتن سور دوالة كل سور دوالة حلقة دي لبعض بيوجيني 48 laws of power حلقة دي لوضوح كحد لساق وضبا آذ مهيمة أو آذ واوين ومركة تساوي أكتو كياب جلينا يا كترين جلينا يا آذ وحيسة بضان نولاشنا معنا بضان السمينا يا أما وح كور عصب aan hubo inay noqon doonto oo aad la yaabi doontid qodobka koobaad ee weyn soo aragnay qodobka laad u xoranaya weliga ha aaminin ama aad ha ugu kalsoonaan saaxiibkaaga cadawgaagana baro sida loo isticmaalo qodobkaas waa qodob aad u ballaaran wuxuu leeyahay saaxiibka ama saaxiibada totally ha aaminin ama aad ha ugu kalsoonaan opposite-keedana wuxuu ku leeyahay cadawgaaga kuwa aad ugu aragtid waxaad barataa sida aad u isticmaali lahayd oo iyaga aad ugu shaqaysan lahayd oo aad u isticmaal lahayd qodobkan waa qodob aad u xiiso badan oo aynan hore u soo arag saaxiibka waxaanu naqaan qof la isu dhiibo oo ganacsiga loo dhiibo oo siyaasadda hoosta la soo gashado oo lagu kalsoonaado oo kadibna sidaas lagu wada shaqaysto oo howlaha oo dhan saa la isu ogaado cadowgana waxaanu ogeyn in laga fogaado oo laga cararo oo dee layska ilaaliyo oo askariyo qoriyo layskaga ilaaliyo laakiin wuxuu ku leeyahay haddaad doonaysid inaad noqotid qof istaraatijiisa oo qorshayaashiisa dhan u shaqeeyaan oo powerful ah oo siyaasadiisa iyo qorshayaasha iyo fidaduhu dhiga aan weligood la furfurin oo master strategist aad noqonayso qodobkan iyo qodobada ka mid ah inaad hoosta ku haysato oo aad mar walba tixgeliso sheeko ku soo qaadanayaa sheekadan waxay dhacday qarniyo hore nin dhalinyaro ah ayaa boqortooyo afgembiyeeya kadib ninku dhalinyaro ayuu ahaa nin aad u sii weyn mu ahayn boqortooyada adeerkii baa la afgembiyeeya adeerkii markii boqortooyadooda afgembiyaan markii dowladdii lasoo dhisay boqorku wuxuu baahanayaa counselor khibrad leh oo la taliya oo waxyaabo badan kala taliya qofka counselorkaaga kuu noqonayana consul general counselorkaaga qof aad ku kalsoonaan karto oo dee saxda iyo khaladka ku kala sheegaya kuguna aana kugu gefayn oo dee macnaha ku qiyaamayna inuu noqdo ayaa muhiima kadib ninkii wuu fikiray wuxuu yidhi yaaba kaaga dhow oo saaxiibkaa nin la yiraahdo Basilius kaaga dhow oo counselor ku noqon kara ninkan Basilius la yiraahdo ay saaxiibka ahaayeen sanado ka hor ayay wax ku saaxiibeen boqorka meel buu tegayaa kadib boqorka ayuu badbaadinayaa ninkani kadib sidii bay ku saaxiibayaan saaxiibtinimo dheer baa dhexmaraysa ninkani laakiin dabaqad ahaan aad buu boqorka ugu hooseeyey khibrad counselorna muu ahayn wuxuu ahaa nin tareen gareeya ama fardaha tababara oo dee dabaqad hoose ah oo macedonian kasoo jeeda empirekana waxaa la oran jiray byzantine empire kadib ninkii wuxuu soo dhaweysanayaa saaxiibkii wax baraya saaxiibkii buu nin heersara ka dhigayaa mushaharkiibuu 3 jeer 10 jeer u labanlaabayaa lacag gifts hadiyado dallacsiin ninkii buu hawadaa marinayaa kadib dadkii kale waxay oran jireen war ninkani khibradna ma leh inaan kan yar hadda aada bumbuuninaysaa maad ka diisid muu dhegaysan ninkii saaxiibkii markuu boqortooyadii soo dhex galay nolosha boqortooyada iyo high classka ahayd ee heerka caalamiga ahayd wuxuu noqonayaa nin aada u iimaan la nin lacagta jecel nin jecel xilka jecel nin gebigiisuba ka badbadinaya wixii dee loo igmaday kadib ninkii wuxuu sameynayaa mucaamarad inuu u dego ninkan adeerkiisii meesha lasoo qabsaday oo ciidanka chief of the armygana ah ayuu arkay caqabada koowaad ee isaga iyo saaxiibkii kala dhexaysa kadib wuxuu oranayaa ninkan adeerka ahi wuxuu doonayaa inuu meesha kaa qaado sida ugu dhaqsaha badan waa in looga takhalusa ah kadib wuxuu oranayaa waayahay uu ku qancinayaa ka takhalus buu ka oranayaa adeerkii buu markaa maalintii dambe toore gelinayaa sidii uu ku dhimanayaa chief of the armygana isagii baa laga dhigayaa ninkii tababarihii fardaha ee samada la mariyey muddo kadib boqortooyada xoogaa wasaaradda ayaa soo dhex maraysa maadaama boqorku nin dhalinyaro ahaa khibrad badan haysan wasaarad baa soo maraysa ninkan oo chief of the army oo connection badan ku sameystay ciidankii oo jenaalo badan ay saaxiibeen oo senate badan haysta oo lacag badan uursaday ku oranayaa bal lacagkan lacag baa loo baahan yahay boqortooyada waxbaa jiray oo markiinayo odhanayaa wuu diidayaa wuxuu odhanayaa ma jirto ninkii dee wuu yaabayaa saaxiibkaagii inankii yaraayaa adigu meesha keentay saaxiibada haydeen aad heerkaasoo dhan soo maraysay show masbuuk ku noqday sidii waxay ahaatoba ay khilaafkii uga jiro maalintii dambe Basilius wuxuu ka takhalusayaa oo dilayaa saaxiibkiisii boqorka ahaa boqortooyadiina isagaa sidaa ku qabsanaya weliba madaxa intuu ka jaro ayuu istareedhada jiidayaa oo aanu si dee aada u liidata ula dhaqmayaa sheekadani waxay markaa tusaalaha koowaad loogu soo qaadanayaa saaxiibka aad wax buunbuunisto ee wax ka dhigto ee aad basishinkiisa dhaafiso inuu ka khiyaami karo oo uu dee sidaa
ku geli karo. Sheekada labaad ee ay tahay ka turjumaysa cadowgaaga inaad isticmaashana waxaa loo soo qaadanayaa birgii hore jayna waxa ahayd sidana iminka waday dalka ballaadhan tahay boqortooyo weyn ayaa haysan jirtay oo han dynasty la odhan jiray. Boqortooyadii baa baaba'day 220 AD kadibna waxaa soo isugu soo baxay warlords iyo baa meeshii qabsaday oo gobol walba goonibii isu maamulay. Xukunka guudna labadii sanaba qola laga kuub garaynayay oo la inqilaabayay. Nin la odhan jiray general chao ayaa 959 AD xukunkii qabsanaya. Kadib wuxuu ogaaday meesha sida waxu jiraan inaan nina sanad wax ama laba sano wax ka badan aanu xilka sii hayn. Kadib wuxuu bedelayaa habkii loo dhaqmi jiray boqortooyada, because boqor kastoo qabsadaa generaalada kasoo horjeeda ama generaalada meelaha kale oo jooga qoorta ka guri jiray dadka kale boqortooyadii hore kasoo jeeda ciyaal dumar cid walba qoorta ka guri jiray isagaa soo hari jiray. Isagana sidaas leegunba waxa ku samayn jiray ama generaal isaga la soo shaqeeyey ama generaal kale ama cid kale saasoo kale u baabiin jirto xilka uga qaadi jirtay. Laakiin ninkan sidii si ka duwan buu sameynaya. Generaaladii oo dhan buu isugu yeeraya maamul goboleedada iyo wixii oo dhan cashuu sameynayaa, wuxuuna wax loo dabaaldegaya maanaa boqortooyada cusub. Kadib markii cashadii dhammaatay ayaa qol la isugu imanaya gaarkii iyo nimankii askartahana uu iska fasaxaya. Wuxuu ku oranaya horyaala dhegeysta nimankiina generaalada ah, idinkama shaqaysan karo, habeenna idinkama seexan karo, because waxaan ka baqayaa mid idinkamidi inuu xilka iga qaado oo dee sida aan ku sameynay raggii hore igu sameeyo. Marka meeshan kuma wada jiri karayno idinkoo dee idinkuna army ah oo active ah oo ciidamo wata, aniguna halkan kama sii shaqayn karo. Mid laba mid baynu waxaanu idin kala dooranaysaan inaan dee aan halka ku kala sidii raggii hore loo geli jiray aan idin galo, iyo inaan lacag idin siiyo, dhulla idin siiyo, aan retire garowdaan, lacagtiina ku raaxaysataano aada idin kala wareerejisaan. Nimankii way baqayeen markii hore nolol kumay tashan wax islahaayeen si waa laydin laynayaa, laakiin markuu optionkan ah usoo bandhigay dhul iyo lacag baa laydin siinaya. Nin ka baqayay in la dilo usoo diyaar garoobay in la dilo, dhul iyo lacag baa lagu siinaya, waa dhul iyo lacagtaanu qaadanay, xilkiina waa kaasi miiskaanu kuu dhignay, bay wada yidhaahdeen. Sidii bayna kaga tageen. Ninkaas wuxuu sameeyey cadowgiisii halkuu eliminate garayn lahaa oo uu xasuuqi lahaa, kadibna mid ka mid ahoo baxsaday uu isaga dib hadhow u afartaro garan lahaayo u inqilaabi lahaa ilaa dad lama wada xasuuqi karee. Wuxuu sameeyey reconciliation, buu sameeyey raggii uu iska laalushay lacag buu siiyey, aarmigoodiina way ku wareejiyeen si toosa, iyagina wa iska raaxaysteeno siday doonayeen ayay noqotay, ilaa askartan kagu gubeen bay ahayd awalba xiin bay saarnaayeen. Marka ninkaas wuxuu sameeyey farsamo aad uga duwan oo ahayd cadowga halkii lala dagaalamayay cadowgii buu la saaxiibay. Cadowgiisii buu waxa ka dhigay ari buu ka dhigay, shiibis buu ka dhigay cadowgiisi, iyo markii hore ibuu libaaxyaha u yimi ayuu ari ka dhigay oo xerada kusoo xaraystay. Sheekadan waxaa ku tusaysaa in cadowgaaga aad ka faa'iidaysan karto oo markasta force iyo dagaal iyo qabqab un aanad kala hortegine aada iyaga laftirkooda aad dismantle garan kartid oo aad ay kula shaqayn karaan. Sheeko kale oo ninkani sameeyey ayaa waxa ay ahayd mid ka mida warloodadii markii kuwani ka tageen ayaa lasoo qabtay, meeshiisina waa laga qaaday, waa la soo qabtay, meesha waa lagu keenay, ninkaasna xuslaha waa lagu dilayaa. Muu dilin waxna kuma samayn, si caadi u soo dhaweeyey xil buu dhiibay. Ninkii wuxuu noqday nin ka mid ah raggiisa ugu daacadsan oo guulo fara badan iyo waxyaabo badan oo loo maleegayeyna ka difaacay, weligiina dib uguma mucaaradin, cadowna uguma noqona, saaxiib dhow noqday. Halka uu kuwa saaxiibadiisa markuu waxba ka fahmi waayo wuxuu ku caanahaa inuu koob suna ugu shubo khamriga iyo waxay cabayaan oo qofku halkaa ku ruuxo. Labadaa sheeko weye moral of the story ka sheekeynaya saaxiibtinimadu, haddaan anigu fikirkayga usoo dego, saaxiibtinimadu oo wax qaaliya kalsoonida iyo saaxiibtinimadu loo baahan yahay. Saaxiibka waxyaabo badan oo dad badan ku qaban karaan ayuu ku qaban karaa marka nolosha caadiga tahay. Laakiin moral of the story-ga markaan anigu aan raygayn ku cabiro, marka horda sida sheekadu hayd baan idin soo bandhigaya. Aniga waxay la tahay waxna wax siyaasad iyo dee ah oo iyo business iyo waxaas ma fiicna saaxiibka ama faamiligaaga ama waxaas inaad ama siyaasadaada soo dhex geliso, dad leader tahay oo dowlad ka shaqeysa aad soo dhex geliso, ama businesskaaga aad soo dhex geliso. Saaxiibtinimadu outside of the business, outside of the politics ha ahaato, saaxiibka dibadda ha kugula ahaado, iyo gudaha kugula iman, because saaxiibka ma kala bixi kartaan. Haddaad iminka saaxiibka xil u dhiibato, isaguna xil isma saarayo, adigiina waxaas odhanaysaa ninkan waxbaad u dhiibtay, waad sharaftay. Resentment iyo de baag baa imanaysa.
marka waa isku xumaanaysaa saaxiibtinimadiinni waa meesha ka baxaysaa marka siyaasadda iyo boolashka hal la kala saaro unbay noqonaysaa moral of the story kale waxa weeye ciddaad aaminaysid waana iska hubisa cid walba ha aamin ama saaxiib ha ahaado ama ha kaa fogaado ciddaad aaminaysid ee waxaaga u dhiibanaysid ee aada ku kalsoonaanaysid mar walba waana iska hubiso ta kalena waxa weeye ciddaad cadowgaaga u aragtaa waxaa laga yaabaa 100 qof oo saaxiibadaada inay kaaga faa'iido badan tahay hadaad si wisely u fikirto oo aada u isticmaasho waxaa laga yaabaa mid aada saaxiibtihiin ama aada isku dhowdihiin intuu ku tari karo inuu ka badan yahay midaad cadowgaaga u aragto inuu ku tari karo haddii aad si siyaasadaysan oo qorshaysan aada ruulkan iyo waxaan u dabaqdid waxaan rajaynaya inaad buug akhrisan doontaan si detailer sheekooyin aada fara badan oo anigu waan soo koobay ayuu tusaalayaasha ka bixin doonaa aada baad u mahadsan tihiin wixii aad ka fahantay ama fikirkaagu yahay commentiga hoose noogu soo qor fadlan subscribe garee ama like garee ama share garee si dadku ay u arkaan aada baad u mahadsan tihiin assalaamu calaykum